عادي يا بابا ما تبتع هاي سوق اي سوق قبل قبل اسكت لو قد كنا كنا تاكل وقت كنت تعمل ايش هيك هيك ولي والسلام يا احمد شيرو سبت قبل دا كاورس قبل دا واحد كاورس قبل دا كاورس زينب علي بخورة دي عنفرد موت بي كجرتا بان مالين موت بي كجرتا هاي كسي سعوريا موت كنت عنك سارة يبا نيو واحد كويدي واحد تري dhulka wabiga ee biyo xireenka oo kalaalka laga sameeyaa ogaadeenka geela karroga la oranaya marka ayaa la dejinaya beeraha abuuranaya ee ogaadeenka beeraha abuuranaya we talking about dhulka yaa degan hage dhulka ogaadeenka soo ogaadeen ma degan aad iyo aad de maxaad leedahay de ma awl balakeeni bay bay waxaan mudan inaad ka wado dad kale lagu beeray waniyo sheekayniga waxa inay furan waxa inay furan mowjad kale qof ay mowjad kale ku furan yinaan uma sheekeyn karay moqta mowjad kale adiga kugu furan moqta dhulka ninka degan ba ka faa'iideysanaya yaa degan ogaadeen ba degan waxa degan garam garam ba idin la degan hadana garam garam tan wad garanaysaa soo ma adiga imiga tolkay baad igu diraysaa imiga tolkay inay igu dirtaan ayga cadaysiin saaxib dhulka waxa degan ogaadeenki waa kon iskuulad wada gashay hadda iskuulay wada galeen soo ma way marka yaani horumar beed waxa loo baahan yahay horumar ku caadi dabiye xidka ugu weyn halkana laga dhisay aban ku wabigooda dhaxmar jiraa wara iska socon jiray Soomaali u gali jiray soo ma way gidibka oo jiray laakiin de la weeyay ma yagooda waxa jira gidib weyn ba ku yaala bil ka wal la dhaafinaya wax la ila dhagax burbal keenaya bal tiknoolajiyada caalam tiknoolajiyada caalamka la raacaya moqta dulka oo dhanba waxa laga dhigayaa aan ma aragtay green legacy ba laga dhigayaa oo dulka oo dhan waxa laga dhigayaa arabixi iyo qamadi ba laga dhigayaa way marka xiriir kuun jamhuuriyadda barakeysan meesha maxaa keenay hadii kilalka laga hadlayo jamhuuriyadda barakeysan deeyadana webiba webiba loo soo qaaday ilaa adduunku waa ilbaxay hadda oo ma aragtay webiyaasha waa la qaadaa hadda moogid way noo ka tirsay noo karan arigana waa u yibeenaa wax iyaga muuyu meen meen dhexe oo ariga soo gaad u yibgeenay u keenaysi wanaankan futada waa weyn leh wanaanka futada waa weyn laba soo gaad keentay argeysa maxaad ugu diid biyeen aad keentay waxa uu taas waa ganacsi weey kala bedel weey deekana waa ganacsi muuy talking about wabiguna waa ganacsi wabiga murha arkay hawl laga jeexsiin karaa war aad u si loo jeexsiiyaba meel baa laga jeexsiin aad u iska dhaafshay kada inuu ma fahmaysiin ma taa ogaadintiin dasaan iniga dhaadhicna way adag tahay timirti baa iniga dhaadhicin kari waay lama kariye way ma wabi baan ka dhaadhicin kari waxaan fahmi way adigu asaaba oo wiil waxaan aanu fikir ogaadin ogaadin inta ku jeclahay kaftanka yaqaanin moogta ogaadin inta ku jeclahay dii door ka sidoo kale ku tarakoo dadka oo dhaqankii ba ku tamay nimanka ogaaday waxa weeyaan waa niman waa niman ilbaxa weeyaan niman kaftanka yaqaanin mugdi waa ugu gal ugu la cadaab yaan yaan adiga wax yaaba kale fiixay ayuu dambaysay waa hadda maya adigu imiga tan aan ka sheekeynayo raac adigu muxuu yiri wadaadkii yaa wadaadku wuxuu yiri cilmigayga qaado laakiin amalkayga qaadan soo moodo wee yaa cilmigayga qaamaad maxaa ka sheekeynayo anu ha bay saxay waxaan maanta ka sheekeyn waxaan maanta ka sheekeynayo oo noo yee qaado yaa horumarka waa loo baahan yahay waa sax weeye dadku inay maaratay xoolaha beeray beertaan raashinka inay dhulka barwaaqada ka faa'iideystaan in biyo xireen la soo biyaan qulqulaya wabiga uu ku darayna dhaafay aynu ka faa'iideysano waa garow de Soomaaliya cabaadaysa Soomaaliya leh haddana wabigii bay naga xidhayaan Itoobiya naga xidhay wabigii Itoobiya in weyn cun qabateenaysa aw leey gaad tagar bada fantar gaad aanu dhamaanayna bal hadrigay soo hada gaad aanu dhamaanayna laba hadii ay mana taas ka gabal la dawo loo ramo la tagri hadii ay naga xidhaan wabiga iya hadii ay nagu soo siidaayaan labadaba waa nookadeed kolka aan iska leeyshiino Itoobiya oo aan bad iska siinay Itoobiya waxa la wasiir kamida maartay dawladda Mandheerto ay xaqiinto hadda aadu amaniyo waxa jira waxa xeer caalami ah arru Soomaaliya dad walaalahay oo dariisa ah way ah oo lay ketoobiya garba tafatara wuzin
مصداقات وصعود طلقة حرة مرة منه أدرد بيهن أنه أنه نحمران أنه كفا إلي سنة ومكا وإن أنه أنه كفا إلي سنة دي وحي أيه وحقه ليهن أهلان قولك هذا ما أمسنت هاي قد بكووين أمي وحلقة سمانية ما أردتها كل كشرات بلقة سمانية قولك هذا تاما أمسنت ما تاقر سنتها ها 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 وإن لغة فايلي ستوي أوكي سومالي وعباضي سوا حلقة هاتي قد بك الله سمانيو haraad baan u dhimanayna hadina lagu soo siidayna aan mar biyana qaaday taasena taasu dhicin aan leeshin Ethiopia oo aan iska si nabad oo mar sidaas ay sheekad soo saaray kulkaado horumar ma la rabtaa wadankaaga iyo wadankaaga horumar waa la rabaa Soomaaliya iyo Soomaaliya laftooda ila dhibaateeyo oo dhibaato taalafteeda ma dhiman dhibaato hadii bleeda hadii aan jiraa warana waan ka faa'iideysan horta biyana maraya dhibaato ma hamoogta yaa waxaanu sheegayna adan barigi hore loo lugay jiray oo ay dhawayday xilliga cadan loo lugaynay oo gacan ka badhwaan la jeexay arintaa ma la socotay inaad ah bay sax weey gacan ka cadmeed baa la jeexay Soomaalida badda cas baa badda cas ma waa gacan ka cadmeed weey ma garatay waa gacan ka cadmeed dadkeena hor lugtay ku xaji jireen xaqiiqo weey ha arintaa ah marka haddii tan la hala yaabin buuraha waa laga soo talaabinayaa dhexdooda laga soo dhisinayaa waxa weyn dawladdu waa weyn oo meeshan mabaadi kale ba jira oo dilayba ku rooyay darawala in meesha ay horumar dilayba ku rooyay laga sameeyo shacabka wax loo sameeyo la iskarabsado wax la isku darsado adduunku waxa weeyaan takan way weeyaan moot idiiban ku dhiibay iyaguna tan laga leeyna way jiraan adigana de in dhulka laga soo qaado oo dadka isku taagto de maxma anuu laakiin sa waxaan aaminsanahay adigu ilaalada aaminsanahay imika wadanka Ilaahay ugu beeray aad wax ku leedahay Ethiopia aan waayo markasta ee Soomaaliya ayuu matraa inta Soomaaliya anaga kaaga soo xeyno Soomaaliya anoo Soomaaliya ka soo goonayba way magaraa waxa jawaabay waxa jawaabay niyo ee aanu wadaa wadankaaga aaminto wax la qabsato siyaasadiisa iyo horumarkiisa iyo hadii ay ku rooyahay demashaariicda socota adina caaga qabsato aanu waxa qareesanahay inay faa'iido weyn idin yeelanahay bay sax way aniguna de Ethiopia oo ku qasbanahay ama Soomaaliya oo ku qasbantahay waxa weey mas'ala tuu qaaday arwo Ethiopia waa wadan ka mid ah weeye oo sax way inaad dirtaas u sheegno in dhahay la soo taabto sabab uu qasbantahay wadanka Ingiriis baa gumaystay ma Talyaani ma ayaga dhageysa dhageysa waraa wari dhageysa waraa arki dhageysa arki dhageysa waraa dhageysa dhageysante waraa wiilka ogaaday mid baan ku sheegaya oo ka aqal waraa horta dhageysante waxa saxda ay dhawgas si ay wadanka Soomaaliland iyo gumeystay UK aan iyo gumeystay Soomaaliyana qaybna UK qaybna Italy demhalle hadda dama Italy iyo UK baad ma isku doobal UK iyo Italy ay isku darsamaan hadda tiraa aqli ma noqonaysa hadda ariga ba UK ay gumeystay Ethiopia ay dhiibtay raad tan shaqaynaysa waadi calan maad calan baa lagu siiyay leebasi deku aan calan bay qaateen iyo xurriyad bay qaateen iyo qoys bay qaateen halka ay qaateen keebo soo dii xabar ka tagna ku tan jimaa aadiyad booma taa halka moodi gal arka sanaag ku soo arka sanaag ku soo arka sanaag ah ahmed salaam aleekum wa salaam ya akhiyaas dhamaanti waa laga qaaday ku soo kale abaar baan la joogay oo soo galay oo dhageysanayay marka kale arimo badan baad ka hadlayseen oo ku saabsan horumarka iyo waxyaabaha wadiyada maya waxaan ka hadlaynay hawadii Soomaaliland oo 100% gacanta u soo gashay Soomaaliland waxaan ka hadlaynay ma aragtay dawladda Mandheerta ee meesha fadhida oo ooyso oo cabasho jeedinaysa Ethiopia u jeedinaysa oo leeyahay wabiyaashii naga xidaysa haraad baan u dhimanayna haddaynagu soo siidayaan biyaana qarqinaya Ethiopia iska leeshino on maarta bad iska siino ku soco ha waa fahmay Axmed horta waxa weeyay in arinka horumarka soo dhaweynaya ee wabiyada la xirayo beeraha si dad
dadku uga faa'iideystaan oo Ethiopia waxa ugu badan ay soo gnahay ay soo dajisa waxa weeye waa qabandiga iyo sir iyo maxaa waxaan beeraha lagu shubi jiray ee lagu beeri jiray ee maartay arag waxa la magacooda waa baarimiska baalka amuud baarimiska muhiim u ah deegaanka iyo shacabkaba hadii ay tiri marka biyaheedii ka baxay waa xiranaya oo dadkaga uga faa'iideynaya qabandidii baan marka dadka ka keenay aan wax u saaraya ciid ku qabsan karto oo maartay halka hadal ka keenay karta aha ma jirto ayadoo madax banaan aadiyad insha Allah ta'ala intee anaguna wixii aan qabandii xoogaa baan soo dajinaa xoogaagna halkaas aanu ka soo qaadanay halkaan aan doodo maala rabixidi haa haye wabiga noo soo jiid oo halkaan noo soo mariya wabiga waa la soo jiidaya warkaaba sheegaya war wabiga in la soo jiiday warku uu sheegaya wabiga tuubada la soo gaarsiiya haye shidaalka Ethiopia ee doofisana kii hore soo dajisay noogayna kii ay doofinaysana mustaqbalka halkan ay ka doofinaysaa mootaas sax oo markay eegeen kilometerka meeshu ku yaalo ee ay barbaray soo eegeen iyo isoo eegeen Djibouti waxa kilometer yaraatay aad u yaraatay ee muxuu ahaa barbara aad iyo aad asalku kale waa mid ee wali lama sameeyay laakiin lagu ma dhaqaaqin laakiin kale waa mid ugu dhaqaaqi doono marka waxa weeye waa faa'iido u soo kordhay in biyaha laga faa'iideysto faa'iideenaga noo tahay qabintidii aan dabada ka keenay jiray warshad waa naga ka sameeyay weyn oo daqiiq la sameeyay barbara laga sameeyay warshada waxay daqiiq la ka keentaa qabintida ka keentaa Ukraine iyo Russia iyo dhulka haye yahay waxaanu ka hadlaynaa halkan ku beertaan baashada wajalaabade waxa weeye waa iska qoreyn waa loo soo horumarku soo socdaa oo soo socdaa horumarkaas waan soo lugaynayna ayar step by step ay wax kasta u hirgalayaan aan wada kani wada watan war wada ya kani wada watan ma maxay saud wadaad baa ku qoran wadaad ma wadaad baa wadaad ha al shabaab iyo nagu noqon wadaad waxa saaya oo magac kale soo bixin ma iyo yaa ay soo baxaysa wadaad wadaa wariya wadaad waa haadir wey haye wadaad oo al shabaab iyo wada sheekadaas ay u socotay tee sheekada hadda laga sheekeynayo wiilka yar ay ka sheekeynayo adigu maxaad adigu ka sheekeynaysaa adigu ku socod adiga waqti aad lagu siiyo waqtiga isaga waxaan joojiyay adigaan ku joojiyay horta anigu waxaan saaranahay meesha maartay wabiga haye hala wabiga waxa weeye sheekadu waxay u eegtahay sheeko waqti Cali salaatu wasalaam rasuulku uu noolaa Sunday morning what time nimankii quraaysh rasuulka waxay kala heshiyeen ay dhahayn waxa way keenna soo islaama idin yimaada noo soo celiya keenna ma celine kanabi right Okay. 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 All right. You work. Work us out. Hey, Madrid. Banana. Waxa uu leeyahay. Naam. Arrinkii ba qadinkii lagu duugay. Hay. Kiiso Islaamow markaa waxa weeye reer Quraysh baa loo celin jiray. Kiiso Islaamow waa la celin jiray. nimankii way soo saareen oo saareen waxay marka waxa weeye u dhigteen maartay meel maartay magaalada Makkah ka baxsan oo u dhaxaysa Shaam iyo Makkah war Shaam iyo Makkah kama sheekeen wariyaheen war basuug xaq u noola kacay wadaadku wadaad xaqeed noola kacday anagu Shaam iyo Makkah kama sheekeen waxa kama sheekeen xaq Carab kama sheekeen ma dhageysa sheekada isku eeg ma garad sheekadan ku soo waday waa soo gunaaladay ha marka nimankii waxay marka cunna qabateen ku sameeyeen waxa weeye ganacsigii reemaka quraashii ganacsigoodii markaas ay mar labaadkii rasuulka u soo laabtay waxay ilaadeen nimanka naga kaxay oo madiinaha ku yimaadaan naga daay marka sheekadii reexa mar waxay u eegtahay hadday marka fadhi ay yidheen oo ay jeexay dhahaan waxa weeye imika marka wabigii wabigii baa laga qabtay wabigii marmuud gal qofka hadlayo mood gal qofka hadlayo war iyo hadlaya qofon meesha saarnay ba hadlaye waxa
ارك مدقل ارك مدقل وريا قرايد المغني وينو ورد ورجع ورد الله يا ما قاعد ورد فقري ورد هذا هذا بس وا يقف كان وا ويل كجار سو حد لي ور بس وطن كده هنا يبي فايت وربشير ده بالك انكر كرعة بالك شاشة ديرة كرعة. ما هذا هو بحياتي. أي ولدك يسوق هذا. ولدك آه ولدك مشوك شيكيني يعني ولدك شيكين زين فهمي وين مكتب. يا ورا أصحابي قال كان نجيني إن نوقف شكلني ونالكم وبيجي وبيجي واحد نوقف شكل حق أصحاب تلاقيني وهم أروان صلى بته هاي قصة مركا شكلا وحوي أنت هاي نمنك وحوي إسلام جرا مركا ما كلوا علين جرا ورا نقدها في حق نيو إمام ما قشيت إسكنا في واحد مكيني اوكي لا يفكر شيء اصلا ما كان سي بدل لنا سين دونا سوما ده يوغ بس اسئله يوغ عليه بدا بدا واحد عليه يوغ بدا ان ما عرفت اي ان حدا سين وينو اوكي اديت بومات ان ارك سنك بانك بيون كيان كو غويي ادان كوبسناي وداد كان كوبسناي موقت وداد كان سكوبيني موقت ارك سنك دميسو ونكم بروبلم بولا نكم بروبلم بولا وريا هندي هندي فتي هندي فتي ايه احمد بشير ولا قبدينا غير واكن ايوه كنت بتاع هذا البلد والك اخذته نو كعس يعني ايوه كنت شايفه برو لا هو ده جه هلو هلو السلام عليكم السلام يا احمد بشير وان كا قاضي مقعاه كسو عادي هلو هلو ورلا ورلا يدين ما مغلاني يوني ورلا يدين ما ورلا يدين ما مغلو خدك ما يجي عن المغلدي خدك كهن